halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaar iyo bartana internetka ee bbcsomali.com. kulanti waxaan wanaagsan dhageystayaal meel kasta oo aad naga maqleysaan waa duhurnimo talaado 18ka bisha abril sanada 2017 arrimahan u barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May oo si lama filaan ah ugu dhawaaqday in 8da bisha June dalkaasi ay ka dhici doonto doorasho guud Mareykanka iyo Japan ay isku afgartay in la kordhiyo cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee dul saaran Kuuriyada Waqooyi si meesha looga saaro barnaamijkeeda nuclearka xukuumadda Soomaaliland waxay go'aamada ka soo saartay dagaalkii dhawaantan gobolka Sool ku dhaxmaray laba beelood halka wada degan hadaba maxaa ka mid ah go'aamadaasi yaan amniga magaalada la saxano gacanada ku qabano waxa kale oo kamida fariisinimada ay fadhiyaan milishiyadka beelahan in aanu ka kaxayno waxa kamida ciidamada hubaysan in aanu maareyno oo qaramayno iyo kulamada caawa ee koobka horyaalada Yurub qodobada iyo koo kale oo Soomaalida caalamka ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ahmed Haaji Xasan aniga Cabdi Taah Ibrahim aga yarana in la socodsiinayo balse markii hore waxaanu barnaamijka ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka ugu door karoon ya Xasan Deeq Abdullah Xaybe Mahadsanid Cabdi Fattah Ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa ku dhawaaqday doorasho guud oo waqtigeeda laga soo hormariyay taas oo la qaban doono bisha lixaad doorashadan ayaana 3 sano ka soo hormartay waqtigii loo qorsheeyay inay dhacdo I have just chaired a meeting of the cabinet where we agreed that the waxaan hadda gudoomiyay kulanka golaha wasiirada oo aan ku go'aansanay in dawladda ay ku baaqdo doorasho guud oo la qabto 8da bisha June to be held on the 8th of June May ayaa sheegtay in ay go'aansatay in arintani ay tahay xalka kaliya ee lagaga bixi karo humaanta la'aantana lagu heli karo deganaasho iyadoo Britain ay midowga Yurub kala xajoonayso sidii ay uga bixi lahayd waxay sheegtay in xisbiyada mucaaradku ay wiiqayaan meesha ay dawladdu ka taagan tahay wada hadalada dawladda Mareykanka iyo Japan ayaa ku heshiiyay in ay cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale saaraan Kuuriyada Waqooyi si ay isugu dayaan in ay ka hor istaagaan barnaamijkeeda nuclearka madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence oo ka hadlayay magaalada Tokyo ayaa sheegay in Mareykanku oo dalalka xulafada la ayaa gobolka kala shaqeyn doono ka hortaga halista ku soo foole. 12 dal oo ku yaala Latin America ayaa ku baaqay in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu qabto doorasho si loo xaliyo qalalaasaha ka taagan dalkaasi. Arintani ayaa imaanaysa maalmo kadib markii madaxweyne Maduro amray in ciidamadu ay tagaan wadooyinka. Argentin, Mexico iyo Brazil iyo dalal kale oo daris la ayaa dawladda iyo mucaaradkaba ugu baaqay in ay si nabad ah u qabtaan mudaharaadyada ay qorsheynayaan in ay dhacaan arbacada ee ay wadooyinka ku sameynayaan dadka iska soo horjeeda. Dawladda Australia ayaa sheegtay in ay meesha ka saarayso dalku kalkii 4 sano ahaa ee ay siin jirtay shaqaalaha xirfadlayaasha. Arintaasina ay uga goleedahay in shaqooyinka Australia ka jira ay intooda badan helaan dadkeeda warshaha lagu bixiyo dalku galkaasi ayaa looga gol lahaa in hoos loo dhigo gabaabsiga xirfadlayaasha ee dalkaasi haysta balse muran badan ayaa ka taagna waxana lagu eedeeyay in suxun loo adeegsaday oo shirkaduhu ay shaqaale mushahar raqiis ah qaata ka keensanayaan adduunka dacaladiisa ugu dambeynna xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee CHP ayaa la kulmaya gudiga doorashada ee dalkaasi si ay si rasmi ah uga codsadaan in ay meesha ka saaraan natiijadii ka soo baxday codbixintii aftida doorashada ee xadii dhacday xisbiga CHP waxa uu sheegay in 1 million oo kamid ah kaararka codayntu aysan lahayn shambadihii rasmiga ah sidaas daraadeedna loo baahanaa in aan la aqbalin warkii dunidana waa naga intaas Cabdi Fattah aday uu mahadsan yahay Xasan Deeq Abdullah Hayba iyo kaasi oo nala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu doorar karoon ee BBC isla BBC ay dhageysteen kala socoteen u diyaar garoobay qaybaha kale ee barnaamijka aanu ku bilownay sida aad warkaba ku maqleyseen ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May oo si lama filaan ah waxay ugu dhawaaqday daqiiqado ka hor in 8da bisha June ay dalkaasi ka dhici doonto doorasho guud warkaasi oo goor uu soo dhacay waxa la socday Ahmed Haaji Xasan oo haatan isudeey ula soo biiray Ahmed Theresa May maxay sheegtay
إن أفتح وحي شكتي بشجون سديدة سنة كان وحي كل واقعي إن دورشة جود دل كده الله دقائقه سدح سنة أي كسهر مرسي حلق دورشة ده سلوق قبتي أما اللي فيلي إن دعوه كلها وزيرة ده مركي إلا كلن تكذب أي كده واقع ده مش عينته أي سميسي مركو حال ليه وحال الله أركا سياسة أما أنا إن جر سياسة عيار يسوع أو يربطه إن أي أكت وضد كسيدة ديار ويهن إن بريطانيا أي كبح ده ميدو جيروب سير رسمي أهي عدة كسار لهذا أنا جو أنك سو جامل لهيد مرك وزير كوبات إسكتلند أي أيده سود ويسوع دوانهن ودين إن أي كبح أنا يجنا في كذا بريطانيا تكره مرك هذا حلا ده وان سود ويننا ديفيد كامرون نكيسوا وسود ويجي هو جميعها معارض ك بريطانيا إن أسند نكيسوا وسود ويجي إن دارش الله دقائق وحنا وباقي دمان حزبي هذا أيه حلي بنا ده إن حزب gisa labor ka ku soo galay inay u codeeyaan go'aankaasi marka baarlamaanka la keeno si doorasho guud loo aado marka waxa loo arkaa inay tahay arin geesinimo ah xogna xogle iyo muujinaysa sidoo kale in go'aan halis ah ay qaadatay Theresa May in waxana doorashada loo qabanaya dhamaan xilibanada iyo dad kornan ayadu waxay rajaynaysaa in dib loo soo doorto xilibaan ahaan haday doonayso inay ra'iisul wasaaraha si ahaato abu mahadsan yahay ahmed haaji xasan ayuu kaasi oo nala socodsiinayay hadalka Theresa May gurdhood ka soo yeeray ah in ay qaban doonto 8 bisha Juun ee soo socota doorasho guud oo dalkaasi ka dhacda waagaag markana ay madaxweyne ku xigeenka waddanka Mareykanka Mike Pence iyo ku xigeenka ra'iisul wasaaraha Japan Taro Aso ayaa waxa isku afgartay in cadaadis diblomaasiyadeed ee mid dhaqaale la saaro Kuuriyada Waqooyi si meesha looga saaro barnaamijka nuclearka madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Pence waxa uu sheegay in Mareykanku uu la shaqeyn doono xulafadiisa gobolka si ay looga tagab uu yiri waxa ugu yeeray cadaadiska iyo cabsida ballaran ee ka wajahayaan ee kaga imaaneysa maamulka Pyongyang daba faafinta warkan waxa isku soo duwayna la socodsiinaya Abdul Hafid Awil Ismaeil madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa sheegay inaanu Mareykanku nasan doonin ilaa ay Kuuriyada Waqooyi joojiso barnaamijka tijaabada nuclearka isagoo ka hadlaya shir jiraayid oo ay wada qabteen Ra'iisul Wasaaraha Japan Shinzo Abe ayuu yiri dhammaan wadamada gacanka Kuuriya waxa ay doonayaan inay arkaan gacanka Kuuriya oo aanu hub nuclear ahi ka jirin waxa uu sheegay in la gaaray in imika hamigaasi la rumeyo Mr. Pence oo arintaasi ka hadlayaana waxa uu yiri Minister Abe said today in our brief conversation. Dialogue for the sake of dialogue Sida, is valuable. Ra'iisul Wasaaraha Japan Abe uu sheegay maanta kulanki aan yeelanay wada hadal loo qabto uun wada hadal hal qabto qiimo ma laha waxa anaga muhiim noo ah inaan cadaadis isticmaalno dawladda Mareykanka waxay aaminsan tahay in la soo gaaray xilli ay baasha caalamka ay isticmaali lahayd cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed labadaba si Kuuriyada Waqooyi loo keeno meel ay muddo dheer oo jiilal badan ah ka baaqsanaysay mana san doonno mana joojin doonno hawsheena ilaa iyo inta aan ka gaarayna hadafka ah in Kuuriya laga mamnuuco and we will not rest and we will not relent madaxweyne ku xigeenku isagoo hadalkiisa soo wata ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay kalsooni buuxda ka qabaan iyaga Japan iyo saaxiibadooda gobolku ay wada difaaci doonaan nabadda iyo amaanka bogcadan ayna gaari doonaan hadafkooda ah in la arko gacanka Kuuriya oo ka madax bannaan nuclearka dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe ayaa sheegay in xilliga uu madaxweyne ku xigeenka Mareykanka soo booqday Japan aanay jirin waqti ay kaga haboon tahay marka la eego xaaladda gacanka oo ay xiisadeedu oo kacsan tahay marka la fiiriyo xaaladda hadda ka jirta Kuuriyada Waqooyi waxa ay noqotay mid aad u qallafsan waxayna ila tahay booqashada aad ku timid Japan in ay tahay xilli munaasab ah dabcan waa inaan raadinaa xal siyaasadeed inkastoo ay la tahay wada hadal loo qabto hal la qabto uun wada hadallo macna ma sameynayaan waxa muhiimka anaga noo ah waxa weeye in aan qaadno cadaadis ka dhana Kuuriyada Waqooyi si wada hadallada ay u noqdaan kuwa dhab ah Mareykanku waxa uu doonayaa inuu gacanka Kuuriya keeno gantaalaha hawada ku guba sayruuqyada balse arintaasi ashiinuhu aad ayuu uga soo horjeedaa Abdul Hafid Awil Ismaeil ayuu kaasi ah nala socodsiinayay warbixintu inoo diyaariyay go'aanka ay gaareen madaxweyne ku xigeenka waddanka Mareykanka iyo ku xigeenka ra'iisul wasaaraha waddanka Japan halka nagala socotaana waa BBC
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Saacaduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 2:17 markana waxa haatan soconaya dadaal ay xukuumadda Soomaaliland ku doonayso inay ku soo gabagabeyso dagaal maalmo ka hor laba beelood ku dhaxmaray gobolka Sool. Wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi oo hoggaaminayay wafdi wasiirro iyo madax dhaqameed ah oo soo maray gobolkaasi ayaa soo saaray go'aamo adag oo ku aadan dagaalkaasi, sidoo kalena waxa uu faahfaahiyay tallaabooyin ay ciidamadu qaadeen si aanay mar kale u dagaalamin labadaas beelood. Hadaba wasiirka Maxamuud Haashi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu waramay wariyaha BBC Hargeysa Axmed Saciidiga. Waxaan u baxnay gobolka Sool wafdi ballaaran oo ka kooban ilaa 6 wasiir iyo gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye iyo taliyaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedada socdaalka iyagu waxay ahayd in colaadan khasaaraha badan keentay muddada dheer socotay labada beelood ee walaalaha dhexmartay aanu soo afjaro runtii COVID-19 bilowdi ugu dambeeyayna dad badan baa dhintay. Khasaaruhu waxa weeye maanta wax maraya 81 qof la baa dhintay 103 waa dhaawac. Wax runtii iyaguna dani uguma jirto qaranka Soomaaliland, dani uguma jirto bulshada gobolka Sool, dani uguma jirto arintaas aanu baxna. Marka go'aamo soo saarteen adag runtii waxaan la tashanay wax garadkii iyo madax dhaqameedii deegaanadaas, waxaan la tashanay guddi culimada oo hawsha dhexdhexaadinta gacanta ku haysa, waxaan la tashanay saraakiishii ciidamada qaranka Soomaaliland oo xogaal meesha u ah waayay ciidamada qaranka. Ilaa 9 guuto ayaa goobaha ku sugan labada reer wada degaan Dhumay, Dabataa, Kalabayr, goobahaas oo dhan. Markii aan la tashanay ayay dan lagama maarmaan noqotay inaan go'aamo adag oo aanu ku kala goyno labada reer maanta oo aanu ku kala celinno, ku kala caabino aanu qaadano. Dadko iyo laba nooga sheegto qodobada iyo talaabooyinka aad qaadaysaan halkaasi. Waxaa ka mid ah shaqadii waxay soo gashay magaalada, dhowr qof baa lagu dilay magaalada gudaheeda inaanu amniga magaalada la saxanood oo xarunta gobolka magaalada gobolka Sool gacanada ku qabano. Muxuu ahay taasoo ka saaraysa meesha inaanay suuragal marna ahayn in hub lala soo galo, in wax lagu dilo haddii ay baydmo. Waxaa kaloo ka mid ah fariisinimada ay fadhiyaan maleeshiyaadka beelahan ee teknikada haysta, gaadiidka hubaysan haysta, ee dharkeen geeyay iyo saxdheer, in aanu ka kaxayno oo aanu dejino ciidamada qaranka, cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, sida ay u degan yihiin Dhumay iyo Dabataag iyo Kalabaydba, oo maanta ay wada deginoo ka wada cabaano masaadka, ku wada tukadaanoo intaasayna dugsanayaan. Waxaa ka mid ah ciidamada laftooda hubaysan ee gaadiidka wata in aanu maarayno oo qaramayno. Muxuu ahay waxaa ka mid ah waa ciidan beeleedyada wixii technika wata, maaha dadka reer miyiga soo gurmanaya, maaha kuwaanu qaramaynayna. Waxaa ka mid ah in aanu guddi dhexdhexaadineed oo culus la agaasimo labada reerba ay raalli ka noqdaan, waxa la wixii kharash ku baxayana xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay bixiso go'aamadaasa ka mid ah. Maxamuud Haashi Cabdi wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ayuu kaasi u warramay wariyaha BBC Hargeysa Axmed Saciid Ciige. Wareysigaasi oo intaa ka dheer waxaad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga dambe hadduu ay baydmo. Balse dhegeystayaal badan ayaa dhanka Facebook rayigooda kaga soo dhiibtay qodobkaasi. Muxyiddiin Baladka oo jooga Bowram waxa uu leeyahay, waan soo dhaweynaya go'aamada laga soo saaray dagaalkaasi dhowaan ku dhexmaray gobolka Sool, labada beelood ee walaalaha ah ee halkaasi wada degan dagaalna wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhashay ayuu yiri. Waxaana qurux badan buu yiri xilligan lagu jiro in xasiloonida iyo degan shaala dhowro. Bashir Ali Xirsi oo Hargeysa joogna wuxuu leeyahay, go'aanka ay Soomaaliland ka soo saartay beelaha dhawaantan ku dagaalamay gobolka Sool ilama ahan in wax soo kordhinayo, waayo buu yiri waxa ka fiicnaan lahayd buu yiri in dowladdu ay go'aan soo saarto iyadoo beelahaas walaalaha ahi ay heshiisyo isla gaaraan iyaga dhexdooda. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook dhegeystayaalidinku raayigana aad ka soo dhiiban kartaan warbixinadeena dhawaantan halkaasi ku daabacnay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Ciyaarihi ayaa inoo soo socda, balse markan dhakhaatiirta dalka Belgiumka ayaa ku guuldareystay inay dib aragiisa ugu soo celiyaan Liban Mustafa Xasan oo ah wiil Jabuutiyaan oo dalkaasi ku nool. Liban oo weerar lagu qaaday bishii November sanadkii tagay ayaa waxaa looga riday indhaha, labada indhoodba. Arintan ayaa waxay salka ku haysay ismaandhaaf siyaasadeed oo isaga iyo dad kale oo Jabuutiyaan ah ku dhex maray dalkaasi. Liban haatan waxa uu ku hamiyaa inuu tago Mareykanka iyo Shiinaha si uu daweyn u helo. Hadaba Liban Mustafa Xasan waxa uu warramay wariyaha BBC-da Cabdixafid Cawl Ismaaciil. In walaal wuxuu u dhacay horta waa in waxay ahayd
in khilaaf siyaasadeed oo soo jiidanayay in waa xisbigeygii un baan ahayd moobtahay oo dhalinyar maalin sabti aan ku shireynay in meel dhalinyarta marka shirki aan ka soo baxnay un bay waa halka iga yiri maaragtay waxan in subax nagaba gaarisid waagu nagaba ka daryayo taasay u joogan dhowr iyo saddex qof oo marag ah markaas waxa dhacday habeenkii markaan saa u socday anaga waxba ka soo qaadeen oo yiri maaragtay waxa Ilaahay baa awood leh dadka maaragtay nafta ka qaada iyay habeenimadii marka dambana ay ugu dhacday arrinta kan markii oo shilkani ay kugu dhacay goorma ayaa dareentay inay indhihii ka maqan yihiin Liban in wallahi waxaan dareemay in dagaalkii kadib tamirkeygii anoo qaba yaa indhihii laga tuuray taasar ku dareemay marka waxay saddexdii habeenimo habeenkii Axad ay soo galeysay ee bisha 6-dii November marka dhakhaatiirtii waxba miyay ka qaban kari waayeen markii lagu geeyay dhakhtarkii horta markii lii geeyay in labadii indhoodna waa liag waday oo qororad baa lagu qaaday labadii indhood oo wallahi in dulki inta la dhigay lagu tuntayba in dhakhtarkii in laguma celin karayo yidhi markaas awooddaas iyo sayniskaana ma nugaarin laakiin wuxuu yidhi in wadamada qaar laga yaabo in xal lagu helo sida noorkaad u soo heli karisid markaas ay wadamadaasi waa kuwee oo kuu sheegay dhakhtarku laakiin dhakhtaradu waxay sheegtay dalka Shiinaha iyo dalka Mareykanka oo tiray in indho lagu celinay ma jirto laakiin waxaad ma aragtay nuurkiyaagii qayb un waa lagu soo celin karayaa 12-kiiba 2, 12-kiiba 3 tobankiiba hal halkaasi baan ku jirnaana imika aan dhawaana socdaal aan ugu bixi doonaa insha Allah marka haddii ay taasi suurto gasho wax intee leeg baad aad arki doontaa rajada weyn ee maanta sugayna waa 12-kiiba 2 ama 12-kiiba 20 hadaan si kale u dhigo rajada ugu weyn ee sugayna ku farxi doono waa haddii aan arko 12-kiiba 20 haddii kale waxay ka dhigantahay 12-kiiba 10 baan in ma aragtay aan wax arki doonaa noloshan imika kula soo daristay dhaawacan indhaha kaasoo gaaray sidee ayuu shucuurtaada ka dhigay Liban wallahi horta dee iimaankaygii ugu siyaadiyay in hamigii adduunyo oo dadka marka nool yihiin hami badan bay adduunyada way sasiyaan oo inaad maalin dhibanaysid qofku ma haysto siiba markan dhalinyarta ay moogtahay laakiin markii indhaha aan nuurkoogii beelay in hamigii adduunyo way iga baxeen yaan odhan karayaa marka in aakhiraan bay sii dhawaysay anigiiyo khaaliqii allahii abuuray unbay xidhiirkeenii sii wanaajisay baan odhan karayaa Liban Mustafa Xasan oo warramay wariyaha BBC Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayuu midkaasi ahaa waa hagaag markana shirkadda Facebook ayaa waxay bilowday qaab ay dib ugu eegayso sida ay ula tacaalayso muqaalada qallafsan ee rabshadaha muujiya xilli Mareykanka uu ka soconayo baadi goobka qof looga shakisan yahay inuu dil geystay kaasi oo Facebook ga soo dhigayba muqaal ku saabsan dambiga lagu eedeeyay booliska magaalada Cleveland ayaa sheegay in Steve Stevens uu yahay qof khatar ah oo hubaysan waxaana madaxiisa dulligan $10,000 ka Mareykanka oo ah abaalmarin la siin doono cidii soo sheegtay warka ku saabsan ninkaasi wariyaha BBC da Waqooyiga America Peter Bowes ayaa warkan soo diray waxaana Axmed Haajirsan soo jeediyay shirkadda Facebook ayaa sheegaysa in dadka isticmaala barteeda u fududeyn doonto ka hortaga dhaqdhaqaaqyada ay ka shakiyaan Steve Stevens ayaa hadda loo raadinayaa toogasho uu Facebook toos uga baahiyay oo uu ku dilay awoogii Robert Godwin oo 74 sano jir aha war qoraal ah oo Facebook ay soo saartay waxaa dilkaasi lagu tilmaamay dambi looga argagaxo waxayna sheegeen in muuqaalka uu Stevens baahiyay kadib dilka uusan ahayn mid toos ah shirkadda waxa ay sheegtay in saddex muuqaal lagu baahiyay barta midka koobaad waxaa la baahiyay wax yar ka hor dhacdada wuxuuna Steve ku sheegay inuu doonayo inuu qof dilo shirkadda Facebook waxa ay sheegtay in qofna uusan ka dacwoonin muuqaalkaasi 2 daqiiqo kadib wuxuu galiyay muuqaalka toogashada muuqaalka saddexaadna waxa uu ahaa toos waxaana ka muuqday Stevens oo qirinaya dambiga dilka shirkaddan Facebook waxa ay sheegaysaa in laamaha amniga ay kala shaqeynayso arrimaha degdega ah marka ay timaado halista toogashada balse arinta muranka dhalisay waxa ay tahay in muuqaalkan ka turjumayay rabshada uu barta bulshada ku jiray in ka badan 2 saacadood waxaa la sheegayaa in looga baahnaa in sidaasi si ka wanaagsan ay sameeyso Facebook bartan bulshada ay ku wada xiriirto hadda waxa ay eegaysaa qaababka ay ku fududeyn karto in dadka ay ku wargeliyaan shirkadda si loo dadajiyo dib u eegidda muuqaalada noocaas oo kale ah Ahmed Haaji Xasan adeeyo mahadsan yahay markan ciyaarihii hadii aanu eegno intaynaan u gelin barnaamijkii baafinta waxa awal dheeli doona kulamo ka tirsan lugta labaad ee ruuc dhamaadka koobka horyaalada Europe ee UEFA Champions League
وقرت كوحدة ليستر سيتي وحي قرون كيدا كينغ باو كل عيار دون تا كوحدة أتلتيكو مدريد أو لوكتي هوري كغسو بدي سيهالي إبر هذا باو حاليس ليه حي كوحدة ليستر قول كاسيم اسكسو عاري دون تا وموسو قبل دون تا مركي وغري سي مسلمات كا كوب كوريا لدى يوروبا يوفي جاميوز ليغا لن كالانا كوحدة ريال مدريد يا وحي قرون كيدا سانتياغو برنابي كم ارتقاد إيسا كوحدة بايين مونيخ أو لوكتي هوراي كغسو بحين لبا إيهال أو ريال مدريد يكوبا دي ساي أو لبا داس يقول نقود لي عيارياهن كريستيانو رونالدو واسه عيارتاس كلا يادع دونتا أو هدي لقاد كادو قول اللبا أو نظيفة وليبا هل كاسي وحاي سغار دونتا ريال كا يوروب أو ريال مدريد إيهاتن غانتو كوهي سبا مركنا بافينتي baafinta maanta waxa si wada jira istuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idin kaga soo jeedinaya aniga oo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Aasha Saciid Xasan Aasha mahadsanid Cabdiqaadir baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdirsaaq Cabdullaahi Maxamuud oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xamdi Maxamed Maxamuud waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Australia 1999kii hadaba hadii ayna maqliso Xamdi ama bay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hal gaarsiyo Cabdirsaaq Cabdullaahi Maxamuud ayadoo wixii waraah loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho Axmed Xasan Cali oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu baafinayaa Aadan Xasan Cilmi waxaana uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2001kii hadaba hadii uu maqlayo Aadan Xasan Cilmi amma bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Axmed Xasan Cali iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Hargeysa Saalax Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Halima Maxamed Cali waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2013kii hadaba hadii ayna maqlayso Halima amma bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Saalax Maxamed Cali iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay hay laba shan laba lix hal shan hal sagaal sagaal lix shan shan Xuseen Cali Daahir oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu baafinayaa Mahad Cali Daahir waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 1996kii hadaba hadii uu maqlayo Mahad Cali Daahir ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Xuseen Cali Daahir iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Hargeysa ama taleefanka lambarkiisu yahay eber eber laba shan laba labo eber lix saddex afar afar hal labo hal sideed عبد علمي حلديد او جوغه magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Umar Maxamuud Nuur haa uu wardambeysay sanadii 2015kii hadaba hadii uu maqlayo Umar ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Cabdi Cilmi Xildiid ayadoo wixii waraah loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 2526178922 Xanaan Daahir Kaahin oo joogta magaalada Hargeysa waxa ay baafinaysaa Mahad Daahir Kaahin waxaana uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2002 hadaba hadii ana maqlayso Mahad Daahir Kaahin ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Xanaan Daahir Kaahin iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Hargeysa ama taleefanka lambarkiisu u yahay eber eber laba shan eber lix saddex afar labo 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 hal sideed todoba labo Xaawo Isaaq Xasan oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Maxamed Isaaq waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho hadaba hadii uu maqlayo Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Xaawo Isaaq iyadoo wixii waraah loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay isla magaalada Muqdisho Safiya Cali Cilmi oo joogta magaalada Hargeysa waxa ay baafinaysaa Xalwa Cali Maxamed oo uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1999kii hadaba hadii ay maqlayso Xalwa Cali Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Safiya Cali Cilmi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Hargeysa Yuusuf Cali Haaji oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Abiyo Xasan Maxamed iyo Xasan Yuusuf Cali waxa uu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Mareykanka hadaba hadii ay maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo Yuusuf Cali Haaji iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2526779922 Deeqa Maxamuud Cali oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Ayub Macallin Cabdi waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya hadaba hadii uu maqlayo Ayub Macallin Cabdi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Deeqa Maxamuud Cali iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu uu yahay eber eber laba shan laba lix hal shan shan labo sagaal sagaal afar todoba
يوسف علو جيدي او جوغا مقالة مقدشة وحاو بافينا يا إبراهيم علو جيدي وحاقو واردن بيس إساقو كسوغان دالك يامان لابدي كوني أفريد طبانكي هادابا هادي اونا مقلا يا إبراهيم اما بيجر تعيد غراني سفد لنوركي سهلا غارسي يوسف علو جيدي ايضا وحي واره لوسي مارينكرو حافيسك بافين تبشا عس اي كولي ذهي مقالة مقدشة اما تلافن كلمبركيس ويهي لابشان لابا ليح حال تضبو ليح إبر أفر لابا سقال سدح نعيمة محمود علي او جوغتا مقالة مقدشة وحاي بافين إسا حسن محمود علي waxaan ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2008 hadaba di uu maqlayo Xasan Maxamuud Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Naciima Maxamuud Cali iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu yahay ever ever 2526991946 Xasan Maxamuud Gaabo oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinaya Zainab Maxamuud Gaabo waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Kenya 1992 hadaba hadii ayna maqliso Zainab ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Xasan Maxamuud ayadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu u yahay 2526183356 Maxamed Yusuf Umar oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Sahra Maxamed Yusuf waxaana ugu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 1992 hadaba hadii ayna maqliso Sahra Maxamed Yusuf ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Maxamed Yusuf Umar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu u yahay 2526 2611 1885 Xaliima Cabdi Cilmi oo joogto Hargeysa waxay baafinaysaa Amina Ahmed Daahir waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan 1988 hadaba hadii ayna maqleysa Amina ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Xaliima Cabdi Cilmi ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Hargeysa ama taleefanka lambarkiisu u yahay 2522 6344 2118 Galiil Maxamed Cabdullaahi oo jooga magaalada Nairobi waxa uu baafinayaa dadka kala ah Maryam Ahmed Maxamed Sheekh Nuur Maxamed Abdullahi iyo Najma Maxamed Abdullahi waxana ugu wardambaysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadkii 2012 hadaba hadii aan maqlayaan dadkaasi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo Galiil Maxamed Abdullahi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka nambarkiisu u yahay 2547 1736 8 Ruun Umar Cabdirashiid oo joogto Hargeysa waxay baafinaysaa Qadiija Cilmi Yunis waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2003 hadaba hadii ayna maqleysa Qadiija ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Ruun Umar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Hargeysa Timir Cabdi Cali oo joogta magaalada Nairobi waxa ay baafinaysaa Cabdi Cismaan Abiikar oo markii uu wardambaysay lagu sheegay magaalada Muqdisho sanadkii 2006 hadaba hadii uu maqlayo Cabdi Cismaan Abiikar ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Timir Cabdi Cali iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka nambarkiisu yahay 2547 2618 2548 Ayaan Maxamed Umar oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Maxamed Cali Daahir waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Yemen 1999 hadaba hadii uu maqlayo Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Ayaan Maxamed Umar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Sahra Yusuf Xasan oo joogta magaalada Nairobi waxa ay baafinaysaa dadka kala ah Yusuf Cali Maxamed Deeqa Cali Maxamed iyo Cabdi Ibrahim waxana ugu wardambaysay iyagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadkii 2006 hadaba hadii ay maqlayaan dadkaasi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo Sahra Yusuf Xasan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka nambarkiisu u yahay 2547 1685 Ali Aadan Maxamed oo jooga xirada qaxootiga ee dhadhaab waxa uu baafinayaa Maxamuud Maxamed Aadan waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya 1992 hadaba hadii uu maqlayo Maxamuud ama bay jirtay cid garanaysa fadla warkiisa hal gaarsiyo Ali Aadan Maxamed ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xirada qaxootiga ee dhadhaab ama taleefanka lambarkiisu yahay 2547 1386
Marian Hood Barako joogta magaalada Nairobi na waxay baafinaysaa dadka kala Hawa Sido Hussein iyo Abdirahmaan Hood Barak waxana uu wardambaysay iyagoo ku sugan magaalada Markay ee dalka Soomaaliya sanadii 2015kii hadaba hadii aan maqlayaan dadkaasi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo Marian Hood Barak iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka nambarkiisu uu yahay 2547999368 baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ashkira Maxamed oo joogto xirada qaxootiga ee dhadhaabo waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Maxamed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ethiopia 2012kii hadaba hadii uu maqlayo Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Ashkira Maxamed ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xirada qaxootiga ee dhadhaab baafintina maanta waa naga intaas Aashay Abdul Qadir aad bay u mahadsanyihiin intaan waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii soo saaray Ahmed Haaji Xasan aniga waxaan istaahay Ibrahim Cagayran in la socodsiinayay cid uu dhaafay waxa aad alaan kartaa bartayna internetka bbcsomali.com intaan dib u kulmi doono shanta galabnimo hadduu ay baydmo sidaas iyo nabadgelyo